waxa waya 16 kursi oo ceel waaq iyo 16 gado oo hadii la qaado iyo hadii la jiido waa isla gurugeyn. Waxaan qabaa waa isku dadki in la siyaasadeeyo maahan, in dadka la isnacsiiyo maahan. Marka waxaan qabaa in loo qaybiyo 8 iyo 8 laga dhigo oo sidaas dhexdhexaadkaas la qaato si bulshadu ku wada qanacdo. Kuwan siyaasinta isku taaganuna ay maaragtay iyaguna ay ugu qanacaan dhexdhexaadkaas aan soo jeedinaya. Waxa weeye guddoomiyaha baarlamaanka sida saxan ceel waaq wuxuu qaatay macnaha sharciyadii oo dhamma xagga qoladaasaa qaadatay dhankaas sharciga uu fiiriyey maaha deegaanka ama dhexdhexaadka ama xalka soomaalidu wax lagu dhaqo muusan firin guddoomiyuhu. Waxa aan ka rayga aan ka qabaa waa raygii ugu qaalisanaa kii aan niyadeedu ku hayay buu guddoomiyuhu sameeyey. Because waxaa la baryayay meeshan la yidhaahdo garbaheeri, waxaa la baryayay muddo dheer ayaa la baryayay in ay ka soo qayb gasho guddoonka ay baarlamaankeedana soo saarto. Haddii laga yeeli lahaa taa arrinkaa maanta laga yeeli lahaa, waxaa samayn lahaa qaar kale oo fara badan baa samayn lahaa intay 2030 keeni lahaa iyaguna. Laakiin tan waxay dhaar u noqotay markhaati ka noqotay inaanay iscunayn wixii sharcigu uu kaxaynaymana wixii aan sharci darnay aanay iscunayn ayaa caddayn u noqotay tanu. Waanu guddoomiyaha golaha baarlamaankana waan ku hambalyeynayaa aad iyo aad baan u gobolyaa anigoo kasoo jeeda shacbiga reer Soomaaliland, kana soo jeeda gobolka Togdheer. Waxaan ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha arrinkaa uu sameeyey waa arrinkii ugu qaalisanaa weeye, uu ku mahadsan yahay 95% ku mahadsan yahay. Ceel waaq waa qaldan tahay, wadna kaynana maahan, meel wadda kaynana ka baxsanna in Soomaaliya aanu ku wax ku qabsana waa xaaraan. Garbahaarri gobolka Gedo garbahaarri ah doorashada lagu qabtay xaqa haddii xaq la fiirina, dulm haddii la wadayeen wadankayna wadda kale loo raraa haddii la rabana waa ceel qaaluu meeshii dadkiina lageeya laga soo laabo. Ceel waaq hadduu guddoomiyaha baarlamaanku uu gol yahay waa qaldan yahaan leeyahay, ha ka dhaafo ummadda Soomaaliyeed inuu isku laynaan leeyahay. Annaga dahnahay shacabka Soomaaliyeed waxaan ognahay oo aanan la soconaa heshiiskii 17-kii Sebtembar oo ahaa in xildhibaanada gobolladaas jubbooyinka lagu qabto Jubbaland, magaalada Galbahaare iyo Kismaayo labadaas degmo in lagu kala qabto ayuu qorshaha ahaa heshiiskii 17-kii Sebtembarna saasuu ahaa. Annaga waxaan 100% aan aragnaa inay dulmi ay tahay in ceel waaq lagu qabto oo dad ku danaysanaya arrintaas darteed loogu wareejiyo ceel waaq. Laakiin sida sharciga iyo nidaamka ee Soomaalida ay sugeysay ay ahayd in lagu qabto magaalada Galbahaare, xildhibaanadii Galbahaare ka soo baxayna inay saxan yihiin ayaan aniga fikirkayga aan qabaa inay saxan yihiin in la marin habaabinayo oo dad khaasa ay ku danaysanayaan ceel waaq ayaan aniga u arkaa. Xildhibaanada Galbahaare ayaana 100% ila saxan. Haddii dib loogu noqonayana mar walba waxaa saxan Galbahaare lagu qabto si loo fuliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Bismillah, magacaygu waa Maxamed. Aragtida hadaan ka dhiibto tan ceel waaqa sax ah waxay sax ku noqotay. Waxay tahay Galbahaare dhowr jeer ayay guddigu waxay isku dayeen inay Galbahaare tagaan oo xaaladda soo ogaadaan ee Galbahaare in doorashada lagu qabto waa loo diiday. Marka haddii meeshan loo diiday ceel waaq soo geli ka mid ah gedi waa lagu qaban karaa ceel waaq, waana ceel waaqa sax ah. Marka loo fiiriyo ceel waaqa doorashadii ka dhacday waxay martay sifo sharci ah, laakiin tan Galbahaare ka dhacday sifo sharci ah ma marin. Waxaa marka mar labaad waxaan u sheegayaa dadka oo degan degaankaas kasoo jeedo waxay ahayd in loo kala qeybiyo oo misteed laga siiyo 8 ceel waaq laga siiyo 8 geed laga siiyo, maadaama isla yihiin degaan isla yihiin oo loo kala guddiga baarlamaanka waa ku fududaa arrintaas aad ugu fududaan jeclaanaha bagaash waxaan dareemaa shacabka kasoo jeeda meeshaas inay hal mid yihiin hal mid ayin, laakiinse in loo kala hiidiyo shacabka ma fiicno, ummadda la isku dirin ma fiicno. Taas waxaan soo jeedin lahaa aniga in labada gobolada halki gobol in loo kala qalo dig loo kala qaybo oo misdeed loo kala siiyo. 16 ceel waaq ee la fasaxay maamulka guddiga doorashooyinka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo inta ka ansaxaysaba waa ku mahadsan yihiin, waana sharci saan u arkaa aniga. Waxay sharci ku noqdeen diiwaanka ay soo raaceen ayay sharci ku noqdeen, habsamiyay raaceen. Midda kale gada waxay wax ku noqon weysay madaxweynaha Jubbaland ayay baalmareen shaqadii uu haystay baalmareen. Marka haddii waxay baalmareen waxaa lagu arkay sharci, waxaa loo arkay inay yihiin sharci loo arkay ceel waaq
إن لو قبته علوا قوي حلو قبته وأنصح واي ساسا لو أنصح يي ساسا إذا صح كويين واحد قد كي من الشرع ما أنس وما أركانه الشرع يعني هي كوا كقريب قلا كوا ما كوا علوا قا كوا علوا وكقريب قلا يعني وأنا كوس حي قدومين برمان إنه ساسا إذا شقنا سو كوس حي وأنا كوا أمان يا ولب مايا مايا مركي هرنا كي كمل جارك أي وكدك دقي وكري كري إنه يرادو قدوم كارلين سوغو مركز دمبل قدوم كي إمارات كمركز لالين سيدي قلدرادو أسمي قدوم يا بارلمان وحلا قفلا ما هنقوها كان مركز سيدي قلدرادو أقات كل مقرنا يعني هلا مركز دمب بارلمان اللي ودينا وحقالا دي صحي وحقالا بحين دور بارلمان مركز سنسر رجينا Muqdisho waxaa ka socda diyaar garow xoogan oo loogu jira doorashada madaxweyne ee dalka oo 15ka bisha May lagu qabanayo teendada Visioni ee magaalada Muqdisho. Hoteelada caasimadda waxaa ka jira olole ballaaran oo ay sameynayaan musharaxiinta xilka madaxweyne. Waxaana doorashada dalka oo dhowr jeer dib u dhacday ay hadda maraysa meeshii ugu dambeysay. Dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho oo doorashada si weyn isha ugu haya saameyn ay ku yeelatay waqtigii ay socotay. ayaa ka hadlay sida ay u arkaan sida doorashadu ay u socoto iyo hoggaamiyaha ay u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed waa si caadi ah ayuu socotaa sidii loo baahnaana gudiguna way u shaqeynayaan gudoomiyaha aqalka hoose iyo kan aqalka sare labaduba si macaami baasho wadaan maanta wadanka iyaga ka hoggaamiya oo ka leader ah maanta dalka iyo dadka Soomaaliyeed waxa samata saar kaani ka jira Sheikh Sharif dalka iyo diye maanta wuxuu u baahan yahay isbeddel dalka iyo dadkuna maanta qof isku keena oo isku wada ayaa loo baahay horta qodobku waa muhiimad in la dul istaago waa taa doorashada dadka hadda sida ay u socoto waxa u dhacaysa si wanaagsan maadaama niman wax garad ah aadna taqasus ugu leh loo xil saaray aad si fiican ayuu u socotaa waana wanaagsan tahay لكن سامي waxa ku yeelatay deeqo dhurufo iyo culaysyo badan ayaa magaalada fuulay xaqii caawiye macaashada xaqii dhaqaalaha culaysaas ayaa fuulay dad waxaan u dhinnaa qoliyinan naftirkiina dabaasha aadinka isku koobteen maana dabaasha soo fasaxa dalkan wuxuu u baahan yahay qof samata bixin kara asaga oo ayada oo u fiirinayo shacabka dibkiisa iyo xuquuqda ay leeyihiin ayadoo mar walba lagu tumanayo xuquuqda taasoo keentay qof kasta inuu soo sheegto waxaan rabaa shacabka iyo dalka iyo dadka inaan maamulo wallahi doorashadu si habsami leh ayay u socotaa runaanti waa soo dhaweynaya gudiga doorashada iyo kooxda loo xilsaaray inay doorashada qabato runaanti kulli waxa samanta bixin kara isleeyahay qof dalkan iyo dadkan garanaya anigu run ahaantii waxaan isleeyahay haddii maalin walba nin cusub la doorto waxay noqonaysaa qofka isagoo siyaasadda sanadkii fahmin waqti bay ku qaadanaysaa intuu 4 sano ayaa waqti uu ka dhacaya marka aan isleeyahay madaxweynihii hore ee dalka hayay ayaanu isleenahay xasii wada doorashada asaga in muddo in dheer waqti shan sano ku soo qaadatay afar sano kale ha lagu daro si uu dalka u jahaysto hadda wuxuu soo maray waqti siyaasadda uu ku mashquulsanaa inuu wadanka u jahaysto laakiin hadda waxqabadkii ayaa loo soo jeesanayaa saas leeyahay waa maasintiin Universal TV marka hore horta doorashada qaabkii ku bilaabatay marka laga soo tago qaabkii hadda uu socoto runtii waa qaab wanaagsan hal dhig karaa inkastoo ay dhaliilo jiraan haddana mar walba maadaama doorashada ay tahay doorasho dadban boqolkiiba boqol ma naqon karto marka waxaan dhihi lahaa runtii anaga maadaama 15ka May lagu aadiyay maalin dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u baaqaa maanta baarlamaanka Janis ayay haystaan bulshadana runtii waa isha kaliya maanta ay fiirinayaan oo ay ka sugayaan runtii rajada maadaama rajada ay luntay oo muddo badan isjiid hal sano iyo shan ku dhawaad ee socotay doorashada runtii hadda waxaa dul saarantaan leeyahay runtii baarlamaanka aad ugu weyn ayaga ay qaadi doona waxaan rajaynayaa inay qof fiican dooran doonaan qof un baan ku soo bixi doonaa 20 qof ka badan maadaama ay soo sharaxday xilka runtii waa hal qof marka runtii aniga waxaan dhihi lahaa baarlamaanka maanta Janis ayuu haystaa
جانس كاسنا كيف يدستين هذا شعب سومالي ناي دلنا يرن ناي أنا هذا حكم هذا دلنا يرن كسر الله بتقربا سود أفريقيا مدوك سوجري هذا رمتي ما أنت بجاج يعني كحنا ودن كي أكش حسنا وأنا كفر حسنا رمتي مر والبنا نبدأ يعني ودنا معايا نبدا عد اكسور جد ملهان وقفل بينه ونبدا كن ولا يفعل ان كاستو دورشده مدحويني 15 بيش ماي اي تهي مد دبن وايسن ددوينه واخ دورا كلاهين هانتنا ددكا كنول عاصمه مقدشو يا غودهان بلشده سومالييد ايا كفيل يا خليبانده سومالييد اني دورتان هوغاميه دلك دنيده غارسين كرا